بسم الله. casharadii noo socday ee biology-ga dugsiga sare ee chapter-ka aan ka hadlayno waa chapter-ka labaad insha Allah. Chapter-ka labaad aan ku baran doonaa tactical and protista. Muhiimadda chapter-ka aan ku baran doono waxay tahay protista waa boqortooyada labaad, ama qofka sii u darisay waa boqortooyada shan boqortooy ee nolosha loo kala saarsaaro mid ka mid ah. Waxaan ka baran doonaa insha Allah boqortooyadan dabeecadeeda guud inaan kala saarsaarno qeexitaaneedkeeda, tusaalooyinkeeda, faa'iidadeeda iyo khasaareheeda, haduu ilaahay idmo iyo nolayaashkaasi ula xiriirto. Marka koo waxaan ka bilaabaynaa introduction ahaan first kingdom of waxaan leenaa eukaryotic organism. Nolayaasha loo yaqaan eukaryotic organism, organismkaasoo leh nuclear iyo membrane xuub macnaha oo closing organelleska ku dahaaran ayaa waxaan dhahaynaa eukaryotic organism. Waxaan leenaa waa nuclear, waa kuwa seelkooda uu leeyahay xuub macnaha ku dahaara. Mid kaloo lidkeeda jirto oo shan boqortooyo afar ka mid ah waa eukaryotic kingdom. Protista, fungi, animalia iyo balantia waa eukaryotic organism lahaa, halka boqortooyada koowaad fidiogooda aan soo geliyay monero kingdom la dhihi jiray prokaryotic. That will consider the kingdom markaa protista aan u ixtiraamayno talinyo tahay. Magaca wuxuu ka imaadaan leenahay ereygiriga kaasoo macnihiisu yahay fast. Marka erega protista iyo protista marka leeno waa membraska ka mida protista. Protista waxaan ku qeexi karnaa unicellular animals, inaan dhahno single cell eukaryotic organism hal unugle macnaha eukaryotic ah ayaan dhihi karnaa. waxaan kaloo tusaalooyinkooda ugu caansan oo aan ku ablaablaablaablaynta aan ku arki doono mid kasta midku ka mid ah ameba, bramishiam, lesmoriam, tarbosomi iyo lina a tusaalooyinka caanka ka mid ah. dabeecadiisa guud waa dabeecadaha horaan uga soo hadalnay jirkood horta these organisms faraid bodyforms qaabka jirkood kala duwan yihiin microscopic waayo maaragta qaarkood unicellular ah laguna qaarna kalona iyo gurguruba. eukaryotic organisms waaye oo nuclear membrane ay leeyihiin. Organelleskooda waxaa mitochondria ayaa ku dahaaran ujaa membrane bone kaasoo leh some heterotrophic, waxaa lagu sheegaa qaarkood inay yihiin heterotrophic oo socontada u samaysa karin, kuwa kalena waxay noqon karaan autotrophic oo cuntada u samaysa kara. Tarankooda guud ahaan waa kala saarsaari doonaa, laakiin generally guud ahaan waxay u tarmaa sexual u badan oo vision beneficial ah inay isqeybiyaan fragmentation of mirin is prolisation. Xaaladaha qaar cayimana waxay isku taraan sexual conjugation dolaris. Protista wuu dhaqaaqaa, wuxuuna ku dhaqaaqaa kuwa soo socda. Inuu ka arki doono mid kasta seerebora qaar ku dhaqaaqa seeriya, qaar ku dhaqaaqa falajala, qaar ku dhaqaaqa sisel, waa qaarna mid muhiima dhaqaaqa. specialized structure ay qaab leeyihiin kuwan camal oo self contractive follicle kaasoo u isticmaala osmoregulation qaab ismeed gooni u yihiin. waa ablaablayntooda waxaan ka ablaablay karnaa horta extremely diverse groups. inta kagnoo protista is extremely diverse groups aad u kala duwan yihiin, boqol toban iyo shan kun oo species ayaa gaarahay. marka waqtiyadii hore in basti waqtiyadii hore marka none of these species apparently difficult to classify. aad bay u egtahay in la ablaablayo dabeecadaha ay ka siman yihiin noolayaasha kale ee saddexda boqortooy. marka waxaa lagu ablaablayaa iyadoo loo saleynayo ama lagu macnaha sifeynayo boqortooyada ay shaabahaan animalia, plantia iyo fungi saddexdaas oo loo fiiriya. midka waa animal leg protistaha oo kuwa shaabaha xayawaanaadka oo loo kala waxaa lagu magacaaba protozoa, waxaana loo magacaabaa fasti animalis. protozoa waxaa u kala qeybinaynaa afar felom, afartaas felom hoos imaanaysa animal leg protista. felomka ugu hala selefora wuxuu ku dhaqaaqaa zelia berin ayuu caan ku yahay. membriskiisana zelia verminka waa solitary ama colonial group group uu shaqeyn karo u dhaqaaq karan. siliatiska ayuu ku dhaqaaqaa, siliatiskuna waa singularkooda silia ama allaha selefora lateralis macnihiisa caadi haddaan hadlo silia berin waxaa lagu isku fahmaa silifora inaa ka wado maadaama zilmenzili u taagantaa. silia waxaa lahaa waa short hair project senital polis movement, waa fiqtimo yaryar oo tin camar ah kaasoo ay dhaqaaqu isticmaalaan. qaab dhismada waxay leedahay gudaha ah oo microtubules tubooyin yaryar camal ah. waxaa leedahay siliatiska badana ku dhaqaaq waa free living, iskood ayay u nool yihiin. macnaheeduna waxaa waaye macnaha baarsad ma ahan isambayos. tusaalaha ugu caansan siliatiska waxaa ka mid a bramishan. bramishanku marka waa weyn yahay, waana cellular hal unug leh, wuxuuna gaaraa saddex boqol iyo konton micronis ayuu gaaraa dhir ahaan. fermus mustachelia animal leg protistaha with falajela, kaasoo falajela ku dhaqaaqa macnaha
مادام غسالة شو اسكعاد يا عذر وصويا سم بروتيستان انا مالك بروتيستا بارس الوقت انه انا باثتشين واي وحرق وذا كوس ديسيز عذر وصويا وحن وعز عذر راس الاسمونية مكوم مراري الاسوبتو وحاك من التربزوم اسكعاد سلان وقلنا ليك معناها نفر دبريدة اما يسيده هو يمنك ايو ما الناس اللي ذكره وحن وقلنا لان كلام معناها عذر ربضان وصويا كلا كوس نمبر اوف ديسيز وصويا كلا inkasta although this macnaha ay dhammaantood caan yihiin trabosoomaha waxyaabay sababaan cudurada soo caan yihiin haddana kala duwan yihiin kaasoo macnaha trabosoom infection lagu magacaaba laakiin mid ka mid ah waxaa waaye african cerebral sickness jirada macnaha africanka kuraha waxaa kaloo imaan kara inuu khasaaro faa'iido inuu leeyahay animal like protesto faa'iidadiis waxaa weeye in macnaha kow cudurada inay dhaliyaan marka laga soo tago waxaa dhihi karaa beneficiary nolaha kale sababtoo ah beneficial waxa kula hanka tusnaa ka soo macna substitute ku noolaan kara digestive ka deficit ka macna abork aborkasna macna cellulose ka oo carbohydrate ka ma shiid karo that's why marka inuu sam chemical material soo keen oo ku shiido asagana ana ma lay protesta waxa kala dhigana door muhiim ah kale leeyeen dunida nool sababtu waxay tahay number in moola badan oo aya kamid ah badu ku nool badda si ku nool iyo noolayaasha waaweynka ee ku nool ama solar animaliska ayaa waxa uu isticmaalaa cunto ahaan marka doorka ay ka ciyaaraan waxa waa fresh water ka marka biyaha caadiga ah ee balayda ay ku jiraan haddii la waayo organismka animal like protista loo yaqaano kulamada waaweynka oo dhan no food supply waa cunto meel ahaan kabacda animal like protista wuxuu sameeyaa essential function oo muhiimadu dunida dhan uu leeyahay oo laga maarmaba بلانت لك بروتيستا مدام انا مالك بروتيستا هالكاس ولا صوب احنا عفرو سوى بلابلين بلابلين صبر انا بلابلين توريك وشرناي بلانت لك بروتيستا كو شابها السدح فينا ما هو عصا ما شان تري فيلا السدح فينا وانا نينا كبارفات استر كراس كيتني نيو قاطنينا اميت كو عصا ما القا السدح دو القا الله بلانت كما دام الشباب بيها اي ميرا قيان كاي كنولي لاك اوف ترون روتس حيد صح ملا ستيم صح ملا ليف صح ملا على صح يجري صح حيد صح انت ملا تاسن ونتيجه اي قدرت ان لو كر اب ابي دشت لك صار اي شو السلام موليس كما ما دام ان انا اسكر ما كوتا يو ماكس كما كوتا الله هو ان عادي اهم معنا او انه ارك دوناي sometimes كما مركه قارو حلو مع فنجس لك بروتيستال دي كرا او نو دحي ما دونا فالجيرس كو اسكاله وانو نو فيتا اوميد كوبات اه ذا ميمبرز اوف ايغون فيتا وان فيتا اكلوسلي ريليتد تو ذا سمستشينيا سمستشينيا اد ولا حريره ان سم كلاسيفيكيشن جيمس كما سمينا وحرب يا بهل معنا group in here allah malaya mararka qaar kan ay group in them together that accepted that equal never fault ma sawab badan oo jira amal waa labadoodu isku groupaya koox ahaan ay iska dhiga contain chlorophyll and they are autotrophic in is la yihiin allah group gray to fail of protist colossal assembly marka aad ay isku la xariiraan labadan phenom ee protistaha ah oo somestochenia equal no feta mid kood oo aan sanagoo aan feeto waa igaan feeta asaga bukhtooyadiisa dhan waa liina ayaa kamid oona tusaalaha u aan san filmka labaad baa rovetta lirada waa vibrant protista protista dabka sida lahaada members of film baa rovetta a group of organisms on all yeah that is a dinoval chalis ili waxa la hay dinoval chalis ka marka photosynthetic waa intudu samaysan karaan and they have lost the chloroplasm and exist trophs markay waayaan chloroplasmooda heterotrophic ah ay u jiri karaan the series code marka ay ku aan badan ayaa si caadiga ah way dabaashan macnaheedu waxa waa farajel leen oo farajel labada farajel midna wuxuu u yahay macnaha uu ku wareegsan sida asa laga baafto si soo amalo u wareegsan mid ka kalana trails seen ama macna raad amal ay sidii seen dadka sheegay ku yaalan waxaan u tarmaa sexual or binary fission oo ah enex qaybiyan dhaal farajiska aad muhiimadoodu ugu muhiimsan interesting property ay leeyihiin astaan aad muhiim u ah oo ka dhigtay part of other protista ka qayb galisay most other living organisms ugu duwan yihiin taas waxay tahay species kan luminosity laha means ayay dhaqaaqaan dhaqsi marka u dhaqaaqayaan biyo ku dhaqaaqayaan waxay sii deeyaan ls ay daayaan ls ka soo macnaa arki karo hadana one that gives the phylum of the name magaca marka barobeed wuxuu taagan means fa plants dirti gubanaysa ma hola acidinis mid kan kale waxaa lahaa cryzoveta oo aan lagu magacaabaa golden protista oo midka dahabiga ah ee three general kan saddex nooc oo leeyahay organisms kan fonda laga yiraahdo in phylum kan cryzoveta waxaa lagu kala magacaabaa green algae yellow green algae mid la dhaho golden brown algae iyo ray atoms magacaan phylum kan wuxuu ka yimaadaa golden plants waxa lagu sheegaa hal ama labo oo green algae ga macnaha laga helo macnaha badankood cryzoveta in laga helo noocyadiisa series code marka kor waxa ku dhahan carbohydrate oo protein meshay oo bacterium madan laha meeday cellulose carbohydrate ku dhahan jireen
جنرال مركو عن تضيق كتسكران ستور فوليو كتسكران إن فوم أو أويل rather than stack ماشى درتو كوكات صتو stack أيجا أويل أهان كوكات سكران وين كلو دوين هنا extreme diverse وهاي ريبوليس أسكشوال أسكشوال لا بدها ترنج سليمي على هم وكتر مكانه سلطري ودقائق كران لكن مرك قار نتريد لك دون عمل أي كلونيس سكول ديان جروب أهان عفار تشيلي قار كود مرهان ويكونوا لا كران in some leaf with a cell wall is kid with the debut kid qaar ahaan kan kala select new to the taso waan ta circle ma gal lahay shame kooda marka qaar ma lahan marka qaar ma lahan karaan sida hor soo sheegay la atom iska foto set way ara most abundant species of ocean oo ku badan badaha ay laga heli karo fungal ay protista fungal ku qabilsan fungal ay protista halka aan boo way unusual protista oo magacaabo ku waran dhaxmarnay near rich source of food meera qeyraad oo aad ilaaha cuntada ugu badan tahay oo nafaqada ayaa laga helaa rotten wooliska sida waxa qoratay tubing compost ka ama xayawaan ugu safriyo loveska ama meela qiyaanka aslan wooliska waa noolaha ugu adag tahay in la kala saaro stages kisa maadaama oo stages kala duwan maray marna ama ugu noqda marna noolo caadi u noqda adi stages kisa waxa ka mid ah macnaha inuu give rise to spores sameeyo slime wooliska marka ama baahno shabaha fagaano shabaha marka waxa la kala dhigaa laba bah laba feel ma loo kala dhigo kaasoo uu magacaabo askromakoto oo ah slime wooliska iyo marka lagu magacaabo askromakoto oo noqona slime wooliska marna ma noqona marka noqona faa'iido iyo qasaara uu leeyahay protistaha oo gaar ahaan kan kiorox oo hadalnay muhiimaddu ka wada hadalnay laakiin animal plant like ma leeyahay plant like protista uu leeyahay ee symbiotic leash waxa xir saaxiibtina ma kala dhaxay noolayaasha kala qaarkood qaar food chain ka iyo ad oo food web ka inay macna silsilad cuntada muhiim ad u yihiin types of coralian noolayaarka coralian ugu magacaabo marka qaar ku nool yaa dhaa atabisku waxa ku ogolaadaan inay coralianka qaar ka mid ah product ay soo daayaan hayaa qaar inuu si ahaado nutrients with a few and la noo falciska waxa sababi karaan ameera wasqood ay waxa wasan mararka qaar faa'iidana u leeyahay qasaarana u leeyahay labada oo waxa waay inay organic materials ka sida aragtay jikada ku dhuqi karaan inay koraan macna taas oo ay ka dhigayso meesha dhan cagaar inay ka dhigaan su'aalaha marka inuu kuwan waxa aad sheegtaa shanta feelama uu ka kooban yahay brand leg waa labadii oo waxa lagu daray saddex caadi aan soo qaatay iyo labadii fankaaga ku dhex jirtay shantaas la waay ee waxa sheegtaa tusaale ka bihaar ugu islaam moodiski sheek iyo muhiimadiisa waxa lagu taxgeliyay adaan gaar ah ee afarta feelama aan ma la ka sheeg mid ka sanad tusaale ka bihin isbarbar dhig ee lug aqaab ku dhaqaaqaan ee afartooda describe ku sameeyo maqiyad ku sameeyo conjugation sharax jaasha ecology aan ma yidhay leeyihiin sheek iyo adaad soo arkeen in labka baltag ee laga yaabo plasmodium iyo protista ka mid ah malaria afrataxa ee samayn laga arkay wax kale inaad aragto ama madaha iyo waxyaabaha samay ama insha Allah anada fi youtube kala samayn doona oo kuma santahay thanks for liking kaada share leh leg leh si asaabta oo dhan share leh facebook iyo asaas ku sii shakiray aan isticmaalin youtube ka subscribe leh si aad si daragtay markasta casharkaadu uu gmail ka ku soo galo aan hadaad su'aal ama qabto in commentina commenti ku soo qor fe website scan booqo si wax dheeraad ah aniga ah maasanad maxamuud bare beach scout aan lahaa facebook ama bare emiriso saraf mutfeeter labadooda aan bulshada u shaqeeyo gmail tv iyo nambarkeedana waa kana qofkii daragtay iyo saaxiibaday hadaw salaam alaykum.